iyadoo aan xoogaa soo tilmaanay islaamku inuu jecel yahay dadka inuu islaamnimada u furo oo uu sahlo waddooyinka ay dadku islaamka ku soo galayaan. Bini aadanka markii uu rabo fikrad khaldan inuu baahiyo, wuxuu jecel yahay inuu ku lifaaqo waxyaala lagu qurqurxiyo fikraddaas, si kastoo ay u khaldan tahay ama ay u liidato. In wax un lagu lifaaqo, wax lagu daro xoogaa qurxinaya afkaartaas, oo ay dhici karto dadka gobolkood in ay ku khadeecmaan dadyowga wax takfiiriya, waxaa dhici karta qaybo ka mid ah in ay hadal hayaan annaka dacwadeennu waa silmi, cunfi kuma jiro, waxaan doonaynaa dadka si silmi inaan dacwadeenna ku gaarsiino, wax dagaala ma wadno, wax dhiigana ma daadinayno, sidaasoo kale inay u soo bandhigaan waxyaalaha afkaarta ahoo quluu ku jiro ama shiddadu ay ku jirto. Waxaan shaki lahayn haddii si aan sharci ahayn wax loo gaalaysiiyo, wax gaalaysiintaas qofka waxa uu leeyahay waa ka fogaanayaa ama waa ka cararhayaa, oo ah dhiig muslim inuu gacanta kula jiro. Wax gaalaysiinta khaldan yaa waxay u dhigantaa dhiig muslim daadintiis. Arrinkaasna nebigu waa noo sheegay, qofka isagoo aan gacan qaadin ayaa wax gaalaysiintiisu sidaa tahay, dembigaasna leedahay, muslim dilkiisna ay u dhigantaa. Maca daalika, nebigu wuxuu noo sheegay wax gaalaysiinta iyo dilku in ay isla socdaan oo aysan kala hari karaynin, oo la dhihi karo waa qof iyo hooskiis. Mar haddii laga hayo qofka inuu wax gaalaysiiyey, dadka uu gaalaysiiyey inuu dhiiggooda daadiyo, waa shay lagama maarmaan ah, nebiguna uu noo tilmaamay sallallahu alayhi wasallam. Xadiith uu wariyey al-Imaam al-Bukhari min xadiithi Thaabit ibn al-Dhahaaq wa kaana min asxaabi shajara, waxaa ku jirtay xadiidkaas inuu yiri Thaabit ibn al-Dhahaaq radiyallahu anhu qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, man qatala nafsahu bishay'in fi dunya cudiba bihi yawma al-qiyaama, ninkii ku dila nafsadiisa shay adduunyada, shaygaas ayaa lagu cadaabahayaa yowmul qiyaama, nooc kasta uu noqdo. Waman la'ana mu'minan, qofkii lacina qof mu'min ah, fa huwa ka qatlihi, qofka dilkiisa ayuu la mid yahay, xagga dembiga, xagga ijraamka, qofkaas dilkiisu u dhigma. Waman qadafa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatlihi, maxalu shaahidka wa qofkii ku tuura qof mu'mina kufri wuxuu u dhigmaa arrinkaas oo uu la mid yahay isagoo dilay. Marka bal ka waran, qof hal milyaar oo muslim gaalaysiiyey, macnaheedu soo ma ahan hal milyaar oo muslima dilkoodii yaa dembigiisu gaarsiisan yahay. Hal qof markii aad gaalaysiido gaalnimo aan sharci ahayn in ay u dhiganto, hal milyaarood gaalaysiida hal milyaar oo aad dishay, taasu isagoon gacan qaadin ayaa dembigiisu sidaa yahay. Ku hadalkaas iyo ictiqaadkaas gaalnimada uu ictiqaadiyey qofka muslimka ah, isagoon gacan qaadin ayaa dembigiisu intaa la eg yahay. Laakiin ma gacan qaadi doonaa mise ma gacan qaadi doono? Nebigu wuxuu noo tilmaamay haddiiba takfiirinu ay imaato, gacan qaadkuna inuu la socdo. Waxa uu wariyey ibn Xibaan fi as-saxiix min xadiidi Xudayfata radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qaal inna ma atakhawafu calaykum rajulun qara alquraan, waxa aan idinkaga cabsanahayo waxa uu yahay nin akhriya qur-aanka. Nebigu markaa cabsida weyn oo uu muujinahayo oo uu annaka noo cabsanaayo
waxa uu ku dhejiyey qof qur-aan akhriyay, qof khamra cabay kuma dhejin, qof tuuga kuma dhejinin. Innaa maa atakhawafu calaykum rajulun qara'a alqur'aan, waxa aan idinkuga cabsanaayo waxa uu yahay oo aan adinka idinkaga cabsanayaa, rajulun qara'a alqur'aan, nin qur-aan akhriyay. Xata idaa ru'iyat bahjatuhu calayh, markii qur-aankii quruxdiisii iyo hanuunkiisii wejigiisii laga arkay, oo qof wanaagsan uu noqday, oo qof diin ka muuqdo uu noqday, wa kaana rid'an lilislaam, ee uu ahaa nin islaamkii difaac u ah, ghayarahu ilaa maa shaa allah, wuu bedelahayaa arrinkii wax ilaahay uun uu doono u bedelahay, arrinkii wanaagga ahay oo laga arkaayey qur-aankii uu akhrinaayey waxa uu u bedelahay wax ilaahay uu doono. Waxa uu samaynaayo qadar ilaahay wax ku dhacay waaye, laakiin uunasan ilaahay amrinin. Fansalakha minhu, waa ka siibtay. Wanabadahu waraa dahrihi, wuxuuna ku tuuray islaamkii iyo qur-aankii uu akhrinaayey iyo wanaaggii ka muuqday duudkiisa gadaalkiisu ku tuuray. Wasacaa calaa jaarihi bisayf, wuxuuna kula soo orday deriskiisii seef. Waramaahu bishirki, wuxuuna ku tuuray gaalnimo iyo shirki. Nabiga labadaasuu isla xariirima, sacaa calaa jaarihi bisayf waramaahu bishirki, waa qof iyo hooskiisu ay marka kala mahari karaan. Haddii wax gaalaysiino ay imaato, waa inay gacanu ka dambeyda. Weliba nabigu wuxuu soo hormariyey natiijadii iyo thimaartii oo ahayd wasacaa calaa jaarihi bisayf waramaahu bishirk, kaasuu soo hormariyey. Ilaan markii shirki uu ku tuuro, waxa un la sugaa wuxuu yahay inuu gacan qaado. وصعى على جاره بالسيف ورماه بالشرك. قال حذيفة قلت يا نبي الله أيهما أولى بالشرك. لبدا أسقفات نينك الشرك قدتك كتوري قال لماذا كتوري إيا نينك اللغو توري ومظلوم كأه يا كهبون يا كلو قال لماذا. قلت يا نبي الله أيهما أولى بالشرك، المرمي أم الرامي، ninka maskinka ah oo la takfiiriyey miyaa ku dhow mise ninkaa wax takfiiriyey oo wax tuuray. Qaal bali raami, ninkaa wax tuuray ku dhow, isagaa u dhow mar. Ninkaa wax shirkiyeynaya dadka muslimka ah gaalaysiinaya, isagaa gaalnimada uga dhow midka uu gaalaysiiyey. Arrintu marka saasay u caddahay, oo qofka haddiiba uu wax gaalaysiiyo suuragal maaha inuu yidhaahdo dadka aan gaalaysiiyey waa iga badbaadayaan. Mantiq ma aha, waa inay gacan ku xigtaa. Shaahidun calaa daalika, anoo marka jooga yaa nin oday wuxuu u keenay nin dhalinyara, markaasuu wuxuu yidhi ninkaan dhalinyarta ah kula joogjoogo meelaha wax ka akhrinayso ha la joogo, oo iga warhay kooxa wax gaalaysiiyaan ka soo waday Firul Hijran ka soo waday ayaan buu ila joogay, waa waayey. Kadib ninkii baa ii yimid wuxuu yidhi aawo yartii yarka ayaantaan maaraga ha kuu aaday ma garana, magaaladu uu soo marmaray, magaaladu uu soo warwareegay, iyaalla uu la sheegsheekaysa jiray ayuu soo warsaday. Kadib uu yimid oo wuxuu yidhi wiilkii wuxuu aaday meel tuulo lagu sheegay oo qolooyinkaas ay joogaan Firul Hijra, wuxuuna ku yidhi ciyaalkii uu la sheekaysan jiray haddaan gaarno 70,000 haddaan gaarno, kolba hadda dadkaygiiyaan aadayaa buu yidhi, kooxdaydiiyaana ku laabanayaa, laakiin waxaa ballan ilaahay haddaan 70,000 gaarno Soomaalidoo dhan inaan miino ku xirno dhulkan aan la goyin. Saas.
أنا دكتور كم مرة هذا جالس إيجا صورنا كم دان تضواك كم كم جارنا وحابلا إلى هي سومالي ولنا يعني مينا كم جارنا لور كان قال نقول مركا اسم كلمة فوجا كران كلمة ندوانا كران وحبا الله قال يسينا يا دعوة سلمية وأن ليك وظن ووذينا سلام صعكرا والله أعلم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.